kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ramadaan kariim. Ku soo dhawaada shabakada caalamka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in uu abuuray jabhad huweysan oo ka dagaalanta deegaanada Soomaaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliland, Maxamed Axmed Kaahin, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey jabhad huweysan. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in jabhadan loogu talagalay in lagula dagaalamo Soomaaliland, isla markaana ay u gudbiyeen beesha caalamka dacwad ka dhanaa arrinkaasi. Waxa uu sheegay in jabhadani huweysan qaar ka mid ah ragga hogaaminaya ay Soomaaliland u taqaana si wanaagsan oo lagu doonayo in lagu burburiyo Soomaaliland. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhibaato ku hayo deegaanada maamulka Soomaaliland. Wafdi ka socda maamulka Soomaaliland oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ayaa la kulmay qaar ka mid ah safiirada caalamka. Waxa ayna sheegeen in ay kala hadleen xaaladaha Soomaaliland oo ay jabhadani ugu horeyso. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli jabhad huweysan ay ka dilacday gobolka Sanaag ee Soomaaliland, kuwaasoo fadhigoodu u yahay magaalada Qardho, isla markaana ka dagaalama Soomaaliland. Maamulka Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo sii xumaaday wixii ka dambeeyey markii Kenya ay garoonka diyaaradaha ka soo celisay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Soomaaliland ayaa maalmahanba ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo halkaasi u tagay ujeedooyin kala duwan, waxaana sidoo kale tagay magaalada Nairobi hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, Maxamed Kaahin, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay dhexdhexaad ka yihiin xiisadda labada dowladood, isla markaana ay ugu baaqayaan inay xaliyaan xiisadda taagan. Waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Soomaaliland ay doonaysa in ay fursad kaga raadiso Kenya khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, isla markaana ay yeeshaan xiriir wanaagsan, isagoo taasi ku tilmaamay inay yihiin hadalla dadkii ay abuureen. "Anaga ma nihin kuwa ka dhex faa'iideysta xiisadaha labada dal, waa arrin u taala labada waddan oo ay tahay in ay xaliyaan," ayuu yiri wasiir Axmed Kaahin. "Soomaaliya wax kuma tarta Kenya, ee Kenya ayaa haatan wax ku tarta Soomaaliya," ayuu Kaahin daba dhigay hadalkiisa isagoo dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda xukuumadda Farmaajo. "Waxaa weli taagan xiisadda ka dhalatay go'aanada dowladda Kenya ka qaadatay Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay go'aanada ay Kenya ka qaadatay." Sidoo kale, Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Soomaaliland, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in aysan daacad ka ahayn wadahadalka Soomaaliland. Waxa uu sheegay in ay kasoo horjeedaan jiritaanka Soomaaliland, isla markaana aysan diyaar u ahayn in ay kala baxaan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, Farmaajo oo ka laabanaya aqoonsi dowladdii Sheikh Shariif ay siisay dalka Kosovo. Ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Serbia, Ivica Tejic, ayaa arbacadii safar aan la shaacin ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi Serbia. Master Tejic ayaa magaalada Muqdisho wadahadal laba geesood ah kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, sida ay qortay warbaahinta. Kulankaas ayaa looga hadlay soo celinta xiriirka labada dal iyo iskaashi dhow oo ay yeeshaan labada dal ee Soomaaliya iyo Serbia. Sida laga soo xigtay Dejic, madaxweyne Farmaajo ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya aysan marnaba taageeri doonin dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan gooni isutaaga iyo aqoonsi raadiska ka hor imaanaya xeerka caalamiga. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka laaban doonto go'aankii xukuumaddii Sheikh Shariif Sheikh Axmed ay dal madax bannaan ugu aqoonsatay dalka Kosovo sanadkii 2010. Kosovo waa waddan yar oo ka go'ay dalka Serbia 17kii Febraayo sanadii 2008, kadib halgan dheer oo ay xornimada u galeen dadka gobolkaasi oo 900,000 ay muslimiin yihiin. Dowladda Mareykanka iyo in ka badan 70 dal ayaa waqtigaasi dal madax bannaan u aqoonsaday Kosovo, balse waxaan weli aqoonsan Ruushka iyo dalal kale, taasi oo ka hortaagan Kosovo in ay xubin ka noqoto qaramada midoobay. Wixii warar ee intaasi kusoo kordho waxaa si toos ah ugala socon doontaa channelkeena Caalamka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe haddii aad muuqaalka ka heshin like, sidoo kale wixii fariin ama daliil aad inoo haysin ugu reeb qaybta hoose ee commentiga. La wadaag asxaabtaada, waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulantideen xigta, sidaas iyo nabadgelyo, ramadaan kariim.